salaatu wasalaamu calaa rasuuli sallallahu calayhi wasalam. Waxaan jeclahay marka wadan baahinta madax bannaan inaan nahno shirka jiraa dadku daaray barnaamij ciyaareed wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha daah furta xalay toole iyo xiriirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaalilan ay daah fureen xalay toole caasimada Hargeysa daah fureen kaasay u bixiyeen Soomaalilan FM. Horena waan uga degin, haddana waa uga deginaa oon sheegaynaa go-aanka xisbiga. waxaan u aragnaa tartankaasi inuu yahay tartan lagu kala qaybinayo dhalinyarada Soomaaliland, tartan aan ahayn tartan standard oo xula oo xala. waxa weeye dhalinyarada lagu xuquuqaya, lagu kala fogeynayaa, dhalinyaradana dhib lagu kala geysanaya. idanka jooga Lascaanood iyo idanka jooga Boorama waa la xuquuq idanka Hargeysatooda. dhammaan shacabka Soomaaliland degmo iyo gobol walba ay joogaan xuquuq siman buu dastuurka iyo qawaaniinta dalku siisay. marka in la yidhaahdo magacii Soomaaliland Hargeysa kaliya ku ciyaaraysa waa ceeb. tartankaasina maaha tartan Soomaaliland matala, ee waxay idinoo bixiyaan tartanka magaalada Hargeysa. magaca Soomaaliland dhalinyaradoo dhan baa leh, qarankoo dhan baa leh, waa wax aan caqliga geli karin. wasaaradda saddex bilood ka hor markay shaaciyeen oo nagu dignay qoraal baan ugu gudbinay, hadal midiyahan ugu gudbinay, way aqbali waayeen. hadda xisbahan waxaan caddaynaynaa oon go-aan ku gaarnay inuu gobollada shanta gobol ee laga tegey iyo labaa laga tegey inaan u qabanno annagu tartan xul oo xala oo kaba dambaysa. goortan qabanayno iyo xilligan qabanayno gadaal baan ka soo sheegaynaa, laakiin waxaan hadda ka caddaynaynaa halkan tartanku xaalay daah furtay wasaaradda dhalinyarada ciyaar iyo xiriirka kubadda cagta inuu yahay mid xaaraana oon ahayn kii loo baahnaa ee dhalinyarada Soomaaliland mideynay. ciyaaruhu waa isdhexgal, bulshaday mideeyaan, waxaana lakala dagaalamaan qabyaaladda iyo mukhaadaraadka. maanta idanka Badhan jooga iyo idanka jooga Boon maxaa lagu qancinayaa marka la yidhaaho xuquuqdaadii waxaa qaatay idanka Hargeysa joogay? marka annagun ka soo horjeedin dhalinyarada Hargeysa inoo sameeya tartamo mid iyo laba iyo saddexba oo bugaadinina. haddana waxaan u aragnaa tartankaasi inuu ahayn mid sifo sharciya loo maray, mid aqoon ku dhisan tahay, mid xadaarad aan sheegay. marka xisbi ahaan go-aankaygu waxa weeye inaan tartanka qaadacno gobollada shanta gobola ee laga tegeyna aanugu tartan u qabanno. waxaan haddan ugu sheegaynaa baaq u dirinaa dhammaan taageerayaasha xisbiga wadada ama gudaha jooga ama dibadda joogaan inay u diyaar garoobaan tartanka loo qabanayo kooxaha iyo gobollada ee la duudsiyey xaqoodii, xuquuqdii, qaranka iyo dastuurka lahaa. marka waxaan jecelnahay inaan madaxweynaha fariinta u dirno, dhow jeer madaxweynaha u dirno. madaxweyne wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxaa leh dhalinyarada Soomaaliland baa leh, ma laha oday, ma laha kaaba qabiil, ma laha dadka qabaailka lagu soo xushaa. waxaa loo baahan yahay wasaaraddaasi inay noqoto wasaarad dhalinyarada ciyaaraha ciddu doono iyo gobolku doono ka soo jeeday in loo dhiibo. maanta ma joogaan dadkii wasaaradda ehelka u ahaa, waayo waxaa sheegaysaa aqoondarrada iyo xulashaday xuleen nidaamka shaqo ay sameeyeen baa faashila. marka madaxweynaha waxaan ugu baaqayna madaxweyne dhowr horen waan kula hadalnay annagoo ixtiraam iyo sharaf ku hayna, madaxweyne wasaaraddaas ma joogaan dadkii ehelka u ahaa, aan kuugu celinay wasaaraddaas waxay u baahantay soo dejin dadka iyo dhalinyarada la dareena oo dhex geli kara oo la ciyaari kara oo fahmi kara baahidooda. marnaba la aqbali maayo oday 80 jira iyo agaasmiin 60 jira inay wasaaradda hogaamiyaano aanay dhalinyarada la dareen noqon. marka madaxweyne waxaan u eegnaa madaxweyne mar hore baan ku sheegnay kala dir baan fulinaya, waa kala dir weyn. faashilka maanta dhalinyaradu iyo kacdoonada sameeyaan wasaaraddaasa ka mas-uula waa inay samayn doonaan oo arki doonaan. waayo dadku waxaa la yidhi dadku waayo waa adoo kale. idanka Hargeysa jooga wuxuu diidayo buu ka burca joogay, ka ceelgaabo joogay, ka Lascaanood joogay, ka Berbera joogay, ka Boorama joogaa wuu diidayaa. marka dhalinyaradu iyaka ka jawaabi doonaan kama jawaabino, laakiin dareenka xisbiga waxa weeye inaan tartanka aanan marnaba aqbalayn, aqoonsanayna uu tartan dhinac ka rarayn. dhamaystirtay.